xeebta Lido ayaa ah mid aad u mashquulsan waxaana u soo damaashaa tagay kumanaan Soomaali ah oo u badan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyaro qurba joog ah oo dib ugu soo laabtay dalka daawadayaal saad u jeedaanba waxaa aad u mashquulsan xeebta Lido oo kamid ah xeebaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho toddobaadkiiba ay mar caankaan oo kala soo damaashaa tagaan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan maanta maalmaha kale way ka duwan tahay waa maalin Jimcaha qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxay soo damaashaa tagayaan xeebta Lido bulshada oo isugu jiro waalidiin caruur iyo dhalinyaro oo iyaga si raaxan u soo booqanaya xeebta Lido ee magaalada Muqdisho xeebta oo ah mid aad u mashquulsan ayaa intii ku sugnaa waxa ay muuqanayay gaadiid ay saarnaayeen saraakiisha ciidanka booliska ee dawladda Soomaaliya kuwa oo ka qayb qaadanaya dhanka amniga dhalinyarada ayaa si wada jir ah u damaashaadaya qaar waa ay dabaalanayaan qaar waxay saaran yihiin doonta loogu talagalay damaashaadka halka qaar kalena ay saarnaayeen taayirkan loo yaqaano tiyubka oo ah mid aanan muusin biyaha balse wali waxaa jira cabsiyo la xiriira dhanka amniga iyadoo dhawaan mashaqadii dad badan ay ku dhinteen ay ka dhacday Lido restaurant oo ku taala isla xeebta Lido degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir dhalinyarada oo ku guda jira damaashaadkooda isla markaana la hadlay TV-ga Royal ayaa cabiray dareenkoodii farxadeed la degmada Kaaraan soo qaartay ka soo booqday maadaama aan xeebta Lido imaada aad baan jeclahay maalinta inuu Jimco waa imaada hatta Khamiis isbuucyada kale waan ka imaada aad baan u qanacsanahay nabadeedana waa ku faraxsanahay iskooli dugsi iyo barafada waxaan sartaa dadka ku daawanaya bulshada Soomaaliyeed maxaa la xeebta Lido xeebta Lido dadka guriga isku ceelayaan xaasalaanta imaadaan maalmahan waxaan u soo aaday shaag hawa gadiis aan soo aaday xeebta Lido marka aadan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado Jimcada soo qayb galo toddobaadkii mar wali waa soo booqtaa toddobaadka mar soo booqda maadaama dalkayga xeebtiida macnaha waa jacayl aan markaas soo aado adoo magacaada ku bilaabay ku soo dhow Royal TV ما شاء الله كده رويال تي في وما سنتين مقع وحالي رادا أنس محمدين حسن راي وكما عدير أنس بوسكا مدة كلا عن شيء وحيتها مانتو وما نجمعه ودماشاد وعيده كل مسلمين ودون حالي هاي عيد ونكسن أيوة عبد الرحمن محمود حسن كما عندنا نعنع وحن دجنا دجمة كارن أدا يوم فرحسنا إن نسوي وقت إذا عدد تي في رويال وجد مانتو كلا جمعة وما الوضع الحيس الوضع باشاله الحمد لله جبي سيد الوقوع وأد معان وعلينا قفل بو مقام قفل بو ملك سجوكت ودنجين وصلابت تصدر الحيس xeebta Lido ayaa kamid ah xeebaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya toddobaadkiina ay mar waliba u soo damaashaa tagaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Macalin Axmed Cabdulqaadir Kismaayo TV-ga caalamiga ah ee Royal magaalada Muqdisho